halkan waa degmada Dhoobley. SBC waa xarun ganacsi isla markaasina laga hirgeliyay degmada Dhoobley. Waxaana saaka aanu halkan u joognaa goob tan xadhiga looga jarayo xaruntani cusub isla markaasina u adeegaysa bulshada Soomaaliyeed ee gaadiidleyda inta badan isticmaasha. Goobtani ayaa waxay u qalabaysan tahay si casri ah, waxaana ganacsato Soomaaliyeed oo isku tagtay ay ka hirgeliyeen duleedka magaalada degmada Dhoobley, halkaas oo maanta xadhiga looga jaray. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland, ganacsato culimaaudiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa marti ku ahaa isla markaasina khudbado kala gedisan halkani ka soo jeediyey. Maxaad oo dhan Ilaahay baa u sugnaatay noo suurageliyey maanta inay nagala soo qayb gashaan xafladda quruxda badan oo runtii muddo aan soo wadnay. Aad iyo aad baan rabaa inaan idinku mahadceliyo kasoo qaybgalayaasha, si kastoo ay ku yimaadeenba culimada, maxaan ku dhahdaa odayaasha, dhallinyarada, ganacsatada, dhammaan qof kasta iyo siduu meesha uu ku yimid oo ku fadhiyo, waan idinka mahadcelinayaa, waan idin salaamayaa in badan. Allah idin barakeeyo. Kulley waad aragtaan meeshaan siday ahaan jirtay iyo dadkii Dhoobley way garanayaan maanta siday u egtahay. Waxaa ka muuqda xoolo in la geliyey, in la maalgeliya ka muuqata meeshaan. Alxamdulilah, waan ku dhiirranay inaanu meeshaan siday ahayd ka bedelno oo sidan u ekaysiino. Kulley waa arrin maxaan ku dhahdaayey aan ku talagalay, waxaana nagu dhiirigeliyey nabadgelyada Ilaahayna siiyey, iyo Dhoobley oo runtii aad hadda moodid inay kor u socoto oo ay korayso. Sidaa darteed inaan ka faa'iidaysano magaaladana aan wax ku soo biirino oo aan dhankanaa ka qurxino. Si kastaba qofku markuu shaqo qabto wax badan baa laga faa'iidi, magaalada wax badan ka faa'iidi, dad unbaa ka shaqaynayay, intaas oo dada ka shaqaynaysa oo shaqaalaha ka shaqaynaysay, intaas oo maxaan ku dhahdaayey dada hadda ka shaqaysa oo shaqo ka heshay, kolleyba waxaas leenahay waxbaad ku soo kordhiseen magaalada. Taa inaad nagala qayb gashaan nala aragtaan baan idinku yeednay oo nagu ducaysaan weliba. Allahuma salli calaa Muxamed. Waxay ila tahay reer Dhoobley horey bay u socdaan ganacsigooda, inkasta oo kaalmaha shidaalka baryahan ay u badan tahay, horey bay u socdaan. Ilaahay ha barakeeyo magaalada, iyo waa magaalo khayr badan, culimadeeda iyo ganacsigeeda iyo dadweynaheedaba Ilaahayna ha ina xiftiyo. Marka ugu horreysa nabadgelyaynu arrintaa ku gaadhnay, nin kasta oo Dhoobley jooga waa inuu nabadgelyada ka shaqeeyo. Marka hore waxaan u ambalyeerayaa gruubkan Somali Petroleum Company SBC oo xaqiiqdii magaalada kusoo kordhisay qurux iyo wanaag fara badan. Waxaan kale u ambalyeerayaa qolyihii ka horreeyey oo ayaga laftigooda keenay fikirka in kaalin shidaal la sameeyo, kuwii ku xigay, dhammaan dadka raba Dhoobley inay horumar gaarsiiyaan. Horta waa u hambalyeynayaa. Inta badanna Dhoobley waxyaalaha marka la leeyahay horumar bay samaysay, waxyaalaha sababta u ah ama TV-ga lasoo dhigo ama dadku ay fiirsadaan, kaalimaha shidaalka ayaa ka mid a. Dadkii horuu sameeyey, dadkii gadaal ka samayn doona, kuwa hadda sameeyey, kulligood wada hambalyo. Kolleydii horumarka Dhoobley yar yar buu u socdaa. Kaalimada shidaalkan waxaan isleeyahay kaalinkan waa kaalinkii saddexaad baan isleeyahay, si fiican buuna u socdaa oo quruxsan. Kuwa kalena inay ku daydaan waan codsanaynaa iyaguna insha allahu tacaala, oo laga gudbo shidaalka la miirmiirahayo iyo shidaalka magaalada gudaheeda ku jira, culayska faraha badan u keenhaya, ee laga yaaba hadduu dab ka kaco in mataqaanaa culays uu keeno in laga gudbo oo gudadka iyo shirkadaha la samaysto. SBC runtii waa shirkad shidaal oo u istaagtay inay ka qabtirto baahiyaha hadda ka hor ka jiray shidaal ee magaalada Dhoobley. Hadda ka hor kaalmo shidaal way jireen oo ay naga horreeyeen, waa kaalintii saddexaad ee laga furo degmada Dhoobley. Laakiin hadda ka hor, maadaama xiriir fara badan jiray, magaaladana ay aad iyo aad u korayso ganacsigeeda iyo dhismayaalkeeda iyo horumarkeedu uu runtii aad iyo aad u ballaadhanayo, waxaan go'aansanay inaan waxa weeye meel ka baxsan jaamka iyo magaalada dhexdeeda inaan xaruntaas aan ka dhigno. Sharmaarke Mahdi Cabdi, Jubbaland TV, degmada Dhoobley, gobolka Jubbada Hoose.